بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تيونا عكسن داو ديال كسو دواد برامش كادا بقالك وراركا او حلقان كلا عدكاد داو تان تي في يونيفرسال عنو عبد الله احمد ريايدين سو جيدنيا قضا بدا عدكو داو دون تان وحاكم من دون دون ولاد دا ودنك إثوبيا ايا الله بكا عليسي يادا او لغا عبسي قابو ان دقال دا إثوبيا ايسكو بدالان كوو ودحايا قومي يدها إثوبيا سلامار كان بربر هرسي دا قدهان إثوبيا وحان اذين هينا ورئيسي فلنقين ارنتاسي كسابسن قيبهنا دنبان واحد كو داو دون تان dowladda mareykanka ayaa xaqiijisay inay dib u bilaawday duqeymihii ay ka geysanaysay Soomaaliya hadaba maxay dib u bilaabida duqeymaha mareykanka ka bedeli kartaa dib u soo laba kacleynta al-shabaab kulanti wanaagsan marka la daawadayaal colaadda Ethiopia ayaa laba kacleysay iyadoo laga cabsii qabay in colaadan ay saameyso isla markaana ay burbur u horseedo gudahaan Ethiopia hadaba arrimahan ayaan eegi doonaa waxa qadka telefoonka ee jigjiga ku jira wariyaha Ismaaciil Burgaabo dhinaca iyo wadanka UK na waxa qadka Skype ka ku jira Axmed Cabsi yaasayashe Ismaaciil ayaan ku hormarayaa balse xaaladii ugu dambeeyay aanu wax u weydiino Ismaaciil soo dhawow markii hore inta ka dib xaaladdu halkay maraysaa colaadda Ethiopia in Abdullahi waan dhawahay in colaadda Ethiopia ee u dhaxeysa dawladda Ethiopia ee Dr. Abiy Ahmed uu hoggaamiyo iyo jabhada TPLF in waxa ay bilaabatay in 9 bilood ku dhawaad ka hor bishii November ee sanadkii degay 2020ka in iyadoo ismarinwa u dhaxeeyay TPLF oo markaasi ahayd xisbiga haya talada gobolka waqooyi ee Tigray iyo Abiye ee doorashadii ay qabsadeen iskood kadib markay laba jeer doorashadii Ethiopia dib u dhacday muranka ka bilowday ayaa wuxuu sababay inuu dagaal isku bedelo gaar ahaan markay TPLF weerar ku qaaday qaybtii ciidanka ee fadhigeedu ahaa waqooyiga dalka gaar ahaan deegaanka Tigray wuxuu inta ka dambeeyay dagaal loogu magacdaray soo celinta howlgal loogu magacdaray sareynta sharciga soo celintiisa ayuu Abiye ku qaaday taasoo inta badan dadka ay ka warqabaan in 8 ugu bilowday ugu dambeysay uu dagaal halka ka socday laakiin arintu waxay isbedeshay kadib cadaadis reer galbeedka ay saareen markii Abiye si lama filaan ah ugu dhawaaqay bishii June dhamaadkeedii in ciidamadiisa dib uga soo baxayaan oo uu ku dhawaaqayo xabad joojin hal dhinaca waxa sii xoogaystatan iyo inta wixii ka dambeeyay ciidamadii jabhada TPLF oo la magacbaxay ayaga TDF oo ah ciidamada difaaca Tigray labadii toddobaad ee u dambeeyay Cabdullaahi ayaa waxa soo xoogaystay jabhada TPLF waxayna qabsadeen qaar ka mid ah dhulkii horey uga qabsatay Axmed deegaanka Axmarada waxayna weerar ku soo qaadeen deegaanada Axmarada iyo Tigray ee Canfarta waxaa la sheegayaa oo la xaqiijinayaa in degmooyin ka mid ah gobolka afaraad ee deegaanka Canfarta inay weerar ku soo qaadeen isla markaasna ay la wareegeen iyadoo dhimasho dad rayid ah oo tiradoodu 20 gaaraysan ay maamulka deegaankaasi Canfarta sheegeen barakac ilaa iyo 250,000 oo qofna halkaasi wax ku gaaray dhanka Axmarada gaar ahaan gobolka waqooyiga Wallo la yiraahdo ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan uu ka socday oo ah xadkii dhulkii lagu muransanaa inay ka soo talaabeen oo ay qabsadeen goob istaraatiiji ah oo qobol la yiraahdo oo ku taala xadka labada deegaan u dhaxeeya kana mid ah deegaanka Axmarada gaar ahaan gobolkiisa waqooyiga Wallo warar ay soo saarayaan TPLF ayay ku sheegayaan in iminka ay qabsadeen goob muhiim u ah inay u sii ruqansadaan haddii ay doonaan dhanka iyo adisababa oo uusan jiraynin iska caabin ay filayaan inay ka hor imaado maadaama waa sida hadalka u dhigeen maadaama ay jabiyeen ciidamadii ugu dambeeyay ee Abiye taas lama xaqiijin karo laakiin goobta ay qabsadeen waa goob muhiim u ah sidoo kale waxay sheegayaan inay ku soo ruqansanayaan dhanka wadada isku xidha Djibouti iyo Ethiopia oo marin muhiim u ah dalkan bila dekedda ah ee xeebta aan lahayn ee Ethiopia. Wajiga kale ayuu yeeshay ayaa la leeyahay dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socday kadib markii
أن أبي أحمد مملكة أحمر هذا يكون واقعين إن عندما الدجان نذا لجيو الدجان نذا الدجان أن طبعاً كدولة الدجان إن توضا بدن عندما أي كتجي وقوي جسي ودفاع عن وح إثيوبيا ويرسو أرجحسا ودولان قوة أن جريتان كإثيوبيا هذا وح أذ الله هذا هي عبد الله يو إن ما أنت وكل واقع مدحوينها أن مملكة أحمر هذا إن شعبك أي قريها قاتان أيه واحد تريننا عم توابرة عم سمين إسلام مركزنا لقب الله أبو بري إن دوبتان أجا قد قال فوق السعودو إيه هذا أنت لحقيقينه يو إن دجان كان إن حق اللي يرهدو مجاله واللي اللي يرهدو يكش سي قبة يوم مجاله يمكن لون قبص ده أحمر ده أي إن لون قبته إن وش كلا أي شيء مر هدي إن شعب كله ليه هاي بدبادي إس بدبادية وغريها قاطع كورتجا. تي بي ألف وحلقوا أيضاً يا إن أي استعمال يان عرور مركز الدروجين أو إن من أن أحاول يكون جارياً قولها للسوشيال. لكن ترى عكلا وحلقوا أيضاً يا إتوبيا يو إن قبض فلا أي كده عن مركز إذا ماذا أحمر هذا من ترجع إتوبيا إذا ماذا إريتريا بقى أي جلين تاسو كو خصبتي إن een shacab badan oo horey markaas aanu qancsaneen maamulka TPLF 30 sano u dambeeyay ugu tunkooyna dalka een inay Tigreego dhan ay midoobaan kadib gabood fulo ka dhanaaha taasina ay hadda keentay Tigreego midaysan inay maanta waxa weeye duulaan soo qaadaan een wali dhul laga haysta ayaa jira Cabdullaahi iyo Tigreega way hay'ad buumaatin halkaas wuxuu ahaa wariyeena Ismaaciil Buurgaabo oo wararkii ugu dambeeyay ee colaadda Ethiopia inagu warramay Ismaaciil aad baad u maasan tahay markan waxaan aadayaa dhinaca iyo Axmed Cabsiye oo kamid ah aqoonyahanada Soomaalida ee ka faalooda arrimaha Ethiopia ee qadka escape-ka ee UK ayuu toos ugu jiraa Axmed hadii aad maqli karto soo dhawow inta ka dib maxay kula muuqataa colaadan dib ugu soo cusboonaatay Ethiopia aad baad baad u maasan tahay walaalkay ee dhamaan baxda Universal TV walaal colaadda Ethiopia ee waa nooc kamid ah colaadaha Afrika oo inta badan ka dhaca laakiin colaadda Ethiopia hadda waxay u muuqataa mid maraysa meel aad iyo aad xasaasi u ah oo wadanku inuu burburo iyo in la badbaadiyo maraysa colaadaasi waad la socotaa waxay salka ku haysaa xukun maroorsiga u dhaxeeya Abiy team iyo TPLF team taas weeyaan colaad saasi ku saleysan tahay way waxaad ogtahay in colaaddu ama dagaalku muddo socday oo dawladda ciidamadeeda iyo kuwa TPLF uu dhaxeeyay TPLF mar laga adkaaday oo laga saaray caasimada deegaankoodii haddana ay dib u soo laba kacleeyeen oo deegaanadii qabsadeen dawladda ra'iisul wasaare Abiyna ay sheegtay inay ay xabad joojin doonayso iyo colaadda in la dhameeyo marka maxaa dib u soo celiyay colaadahan oo keenay in TPLF mar kale dagaal kale oo rogaal celis ay soo qaado horta walaal Ethiopia sidaad ku taqaano waa wadan gumeysi aqligiisu maamul kasto meeshii maada inuu dad gumeysto oo dad dhibaateeyay ay ku saleysan tahay abiyu markii uu imanayay walaalkay waxa weeyaan waxa uu ahaa nin aad iyo aad shacabka Ethiopia oo dhan u soo dhaweeyeen maamulka TPLF markaa awooda ku lahaad Ethiopiana markaa ay dib u yar fariisteen inkastoo de wali nin kursi laga qaaday aad garanayso dhibkiisa walaal waxa jirta dagaalka markuu abiyu ku qaadayay TPLF wuxuu ahaa dagaal inuu aad iyo aad uga meegmaago uga warwareego ay ahayd dagaalka uu ku qaadayna muunan waxyaabo badan khalada badan buu ku sameeyay khaladada badan uu ku sameeyay saddex khalad baa u muhiimsan khaladka koowaad wuxuu ahaa ciidanka Eritrea inuu soo galiyo khaladka labaadna wuxuu ahaa Malaysia Axmara inuu geliyo Tigray gobolka Tigray oo dhulkii muranku hadda koor Tigray iyo Axmara u dhaxeeyay ay xoog ku qaataan dadkii xasuuqaan gabdhihii ku sadaan taasina waxay keentay inay awood badan siisay in TPLF ay garab istaagaan shacabku aan aad u jeclayn Tigray oo aan aad u jeclayn ta saddexaadna waxay ahayd waxa uu bartilmaameedsaday qoomiyad taasoo ah fadeexad mar walba dhacashada Soomaali baa la target gareynayay tii koreysay Tigray baa la target gareynayay maanta haddana Tigray baa la target gareynayay berri kuwa kale Axmara la target gareynayay marka Ethiopia inay ka kortay arintaa marka khaladada keenay abiyu inuu guuldareysto dagaalkiisa ku guuldareysto arintaasa ayaa dib u soo dabiso roga way waxaad ogtahay in hadda colaadan cusub ciidamo badan dawladdu ay aruurisay oo maamulada kala duwan ee Ethiopia ciidamo laga qoray kuwa badan hadda la diyaariyay si ay dagaalkan uga qayb qaataan
dowladda markaad eegto maamulada taageersan ee la socda way ka badan yihiin TPLF markaad eegto oo ka mid ah qoomiyadaha ugu tirada yar Ethiopia. Marka maxay noqon kartaa asleedahay natiijada ugu dambeysa ee colaadan cusub? De walaal waxa weeyaan intaynaan marka militariga la eegayo tactical military marka la eegayo iyo macnaha qorshayaasha military ee wax lagu qaadayo waxba la qiimeeyaa background-iga ayaa la qiimeeyaa TPLF waxay ka soo adkaatay oo waddankoodii ay xoog kaga soo saartay 372,000 ciidanka military-ga ahaa oo sophisticated ah si khatar u tababaran si khatar u hubaysan ahaa wadamada marka Afrika la eego ciidamada ugu xoogga badan Afrika kuwa lagu tiriyo 3-4 ciidan ugu xoogga badan lagu tirinay ayay xoog ka soo saareen Tigray marka taasi waxay ku tusinaysaa marka ciidankii dhanaa xagu ka baxay baa su'aasha isweydiinaysa hadii ciidankii dhanaa uu kala qararay Ethiopia waxaad u malaynaysaa wiilal yaryar oo loo tababaray inay dadka shacabka iyo waxa kale celceliyaan baad u malaynaysaa inay TPLF taagnaanayaan uma malaynayaan wax ka tari doonaan meydkooda unbay badin doonaan baan qabaanu way markaad eegto sida hadda wax u socdaan dad badan waxay aaminsan colaadu ay waji cusub ay isu rogi karto ama yeelan karto taasi oo ah in dagaal u dhexeeya qoomiyadaha uu bilowdo haba ugu darnaada amhaarada iyo Tigreega miyaanay arrinta ku muuqan haddii aan xal la helin in dagaalku uu nooca isu bedeli karo uma malaynayo sidaa walaal sababtaan ugu malaynayn waxa weeyaan laba arrimood labadaba horta waa midda koobaad ee qoomiyadda amhaarada waa qoomiyad propaganda ku shaqaysata ah qoomiyad dagaalanta dadka shacabka Soomaaliyeed arrinta ma yaqaanaan dhibaatada jirtaana waxa weynagu shacabkeena Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ah ma kala yaqaanaan ahmaaray u wada yaqaanaan wuxuu dhaw wixii aan af Soomaali ku adinay Ethiopia degan ahmaaradu waa dad miiriye iyo hadal iyo afmiishaarnimo daba fadhiista ee ma hadal xabad rida hadhow tola waxaan ku tusi doonaa Tigray markay soo dhexmaraan caanfar ay wada qabsadaan adi sababa iyagu ugu horsa cabaynaya ahmaaro oo walaalaadnahay oo kristaan baannahay ortodoks baan islanahay oo kaniisad baa inaga dhaxaysa iyagoo labaan ku tusi doonaa ma dagaalamaan hadday u badato qoomiyadaha dagaaladu ka dhex bilowdo labadu ka dhex bilaabanayaana hadda idiin sii sheegaya waa Tigray iyo Oromo. Oromo waxay aaminsan tahay inay tahay qoomiyadda xaqa u leh wadankan inay maamusho maamul aynan iyadu hormood ka ahayn laga hogaaminayo dibta taasaa kalifi doonta laakiin axmara iyo Tigray qoomiyad ahaan isugu ma dhici doonaan walaalkeen. Marka waxaad aaminsan tahay dagaalkan wuxuu ku dambayn doonaa in TPLF ay adkaato qabsato Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa, ma sidaas aaminsanta? Hal kale meesha ma yaallo sababtana waan kuu sheegayaa walaal. Waayo ninkan abiyu waa korneyl madax adag, korneylna 3 unbuu sameeyaa, in la qabto ama la dilo oo waddanka dhexdiisa lagu qabto ama lagu dilo, inuu waddanka ka cararo oo waddanka ka baxsado, in la dilo ama la xidho ama waddanka uu ka cararo. Laakiin horey looma arag taariikhda korneyl intuu soo istaagay ilaa waddankaygaan badbaadinaya. Arrintaasina waxay keeni doontaa in TPLF ay dagaal adag ku soo qaadato. TPLF su'aasha meesha ay siday u soo qabsan kartaa intaasoo dhan. Waxa weeyaan TPLF waa bisad guri lagu xidhay oo kale. Dhan walba way ka go'an yihiin. Hanti ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, xoolo ma hayaan, lacag ma hayaan oo bangiyada ay ka xidhan yihiin. Noloshoodii iyo lacagtoodii iyo xabadoodii iyo raashinkoodii iyo dhaqaalahoodii adi sabab u yaala. Wax gabadh iyo wiil la sangor baa u guntana waxay go'aan ku gaareen inay ilaa ay Addis Ababa qabsadaan maamulkeeda meesha ka saaran inay istaagin. Cid ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan si adag iyana sankorta iyo chokorooda waxa la yidhaha buskudka la ilaa u guntan yahay oo inay hor istaagta rabtaana ma jirto. 4 wiil oo Soomaaliya 4 wiil oo canfar meelahan laga ururiyey Gambeel ma hor istaagi doonaa. Way reer galbeedka oo Ethiopia aad u eegta isla markaana kor kala socda iyagu maxay doonayaan haddii aad la socoto? Niyo dhaqdhaqaaqa beesha caalamka si dhow baan ula socday ilaa darad buu si fiican u soo bilowday. Shalay Toole waa la isku galabsaday kolay dhaqamaqo mukanan ayaa xagga dowladda federaalka ah hogaaminaya islaanka ka warhayo waxyaa dowladda Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa isku dayay inay dhaqdhaqaaqaas wax badan ka noqdaan oo ay waxyaaba badan ka bedelaan oo ay badbaadiyaan waddanka. Intaynan TPLFna waxaan xog ku hayaa in ay ku yidhaahdeen 4 masiya taasaa marka yaa socota hadda oo ilaa xad imika socotay ka dhigatay waya
marka aad eegtay axmedow sida qoomiyadaha kala duwan ee ku nool Itoobiya oo qaarkood awoodda doonaya inuu mid kasta la wareego, waxaad isleedahay TPLF inay maquuniso waxaasi oo dhan ayaa suuragal noqon karta oo ay mar kale awooddii Itoobiya majaraha u qabato? Ma waxaad leedahay guud ahaan mustaqbalka Itoobiya waxaa laga hadlayaa TPLF maadaama aad sheegtay in iyaga laga codsaday muddo 4 bisha ah oo qoomiyadihii kale ee waaweynaa wax doora kuma lahan xitaa haddii dib u heshiisiin laga gelayo xaaladan? Yes, wax dee saameyn ah kuma leh. Waxaan u malaynayaa inagu waxaynu Soomaali ka ahaan waad ogtahay inaga wax qorshaha inooma qaabe inooma yaallo meesha oo waxaynu ku leenahay awooddeediina ma hayno maamul siyaasadda si fiican gacanta ugu hayo oo rool adag ku leh dowladda Itoobiyana ma lihin. Marka inagu waxaanu sugaynaa on kolba cidda kusoo adkaata adhisanada walaalo. Way aad buu umaatiyay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabsi oo kamid ah qoyahanada Soomaalida ee ka faalooda siyaasadda guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo iigu warramayay qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Glasgow ee caasimadda Scotland ee waddanka UK. barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa dib u soo celisay duqeymihii ay ka geysanaysay Soomaaliya kadib muddo 6 bilood ah oo aanay wax duqeymaha diyaaradaha Maraykanka geysan Soomaaliya. Tan iyo markii uu maamulka Maraykanka la wareegay Joe Biden, waxaa hoos u dhacay duqeymihii lala bartilmaameysanayay Al-Shabaab. Hase yeeshee, toddobaadkii tegay ayaa 2 duqeymo waxa ay ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan goobo Al-Shabaab fariisima u ahaa. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaana xaqiijiyay dib u bilaabidda duqeymahooda in ay sabab u tahay kadib markii ciidamada Soomaalida ay bilaabeen howlgallo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Haddaba guud ahaan duqeymahan dib loo bilaabay iyo saameynta ay ku yeelan karaan dagaalka Al-Shabaab ayaan eegi doonaa. Waxaa telefoonka Nairobi ku jira Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga. Cabdisalaam, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, duqeyntan Maraykanka maxay u dhibi kartaa awoodda Al-Shabaab? Al-Shabaab, duqeynta Maraykanka uu ka geysanayay Al-Shabaab wax weynay ku taraysay la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya aad ay u saaciday, wax weyn runtu way ka qabatay. Waxayna kaliftay inaan muddo sanado badana aysan isticmaalin Al-Shabaab gaajidkooda dagaalka, oo ay dhuuntaan oo ay kolonyo ku socon waayeen, oo inta badan arkiisa meelaha ay imaanayaan ciidamo lugahay ku imaanayeen iyo sidhu mashaala. Laakiin sidii madaxweynihii hore Maraykanku ugu dhawaaqay inuu Soomaaliya ciidan kala baxayo, duqeymihiina sida hadda u sheegtay muddo dheer baa sababku waxaa soo galay kalsooni badan. Sababtaas darteedna waa aad u arkaysa inay meelo badan ay weerar ciidan ku qaadayaan gaadiidkii dagaalka ay wataan. Shabaab gaadiidka dagaalka ay wataan aad ugu tiro badan yahay, ay leeyihiin oo geedaha hoostooda isaga jiray 4-5 sano isaga hoos jiray. Marka rajo waxaa soo gashay inay awooddoodii ciidan isticmaali karaan iyo awooddoodii gaadiidka dagaalka. Sababtaas aan u arkaysaa inay hadda gobollada Midug oo kale aad uga dagaalamayeen meelo badan oo kalena. Duqeynta marka hadda soo laabatay waxay ka saaray, waxay dhimi doontaa awoodda gaadiidka ay isticmaalaan kolonyada ay ku soconayaan. Isu socodkooda iyo gaadiidka ayay aad u dhantaali doonta, taasuna waxay kaalmo weyn u tahay la dagaalanka lagula jiro ee ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan. Way dagaalkan ee hadda Mudug ka socda oo deegaan ay ciidamadu ku qabsadeen, muxuu kaga duwan yahay isla leedahay howlgalladii ciidamadu ay markii horeba ka sameyn jireen gobollada dalka? Runtii goobahan galmuduga dagaalka uu ka socdo, Al-Shabaab aadi isu mahadiyeen bilihii u dambeeyey. Waxay soo qabsadeen dhul baaxad weyn oo ka aaganaa jiray muddo dheer. Hadda magaalada Bacaad Weyn oo kale, oo ah magaalo dee maaragtay suufiya iyo ahlu sunno iyo nimankii la dagaalami jiray ay ku xoog badnaayeen, tartan iyo loolan iyo isfiirsasho ka dhexeeya qabaa'ilada meesha degan ayay Shabaab ka faa'iidaysteen, oo qabiilba maalin ciqaabayeen qorana la heshiinayeen. Dagaalka marka waxaad u malaysaa is-hoosaasin iyo isku-hallayn badanay ee awooddaas ku dhacday oo meeshii kusoo gaareen. Hadda waxaa marka muuqata is-xilqaan ay dadkii deegaanka oo kaashanaya awoodihii kale heli karaan,
oo si community iyo si qabiil iyo wax abaabulan oo dareemaya da inaan waxba u arin haddii shabaab dhulka qabsadaan ayaa dagaalka wada. Duqaynta marka uu Mareykanku uu ka sameeyey meesha, waxaan isleeyahay wax weynay ka kabi doontaa. Dar sababta waxaa dhici doonta inay gaadiidkooda la cararaan, waxaa dhici doonta inay gambadaan, in awooddoodii ay hoos u dhigto. Marka waxay kusoo beegaysaa runtii fursad weyn oo shabaabna tusaysa inaan Mareykan iska tegin. ciidamadii Soomaaliyana maadaama aysan lahayn gaadiid hawada ka dagaalama, waxaa lagu dagaalamayana ay yihiin gaadiidka shabaabku haysta iyo kuwa ciidamada Soomaaliya haystaan ay isu dhigmaan. gacan sare ayay siinaysaa ciidanka Soomaaliya inay duqayntaan hawada lagala qayb qaato. Way ugu dambeyntii in ay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ku guuleystaan in shabaab ay ka saaraan deegaanada mudug ay kaga sugan yihiin oo hadda magaalada Xaradheere ay ugu muhiimsan tahay iyo deegaanada kale ee Galgaduud oo Ceelbuur iyo ka mid yihiin, maxay shabaab uga dhigan tahay? shabaab inay dhul ay haystaan ay ka qabsadaan laga qabsado waa dabcan de ciidan dagaalamayo laga adkaaday guuldaray u tahay. Laakiin muhiimyaddu waxay tahay inta badan shabaabku kuma dagaalamayaan goobaha, way banaynayaan, kabacdiina miinooyin bay dhulka dhigayaan. ciidankanuna ciidan da qorsheeyey awooddooda ku tashtay dagaalka qaaday ma ahane, waa ciidan jawaab celinaya oo de iska caabinaya marka hore hawshu ku bilaabatay. inay la joogteeyo marka oo wada iskaashi weyn laga sameeyo oo meelihii la qabsaday aan laga bixin, kalsoonida dadka deegaanka iyo qabiilka dagaalka qayb uga jiray soo celin doonta. taasuna waxay keeni doontaa in dhul badan oo Al-Shabaab maanta ay horena u haysteen muddona ku nabad qabeen inay waayaan gacantooda ka baxdo. waxaa kaloo muhiima inaan dagaalka gobolka mudug ama galmudug keliya laga wadine, dowladda Soomaaliya, ciidamada AMISOMna inay meelaha kale ee furimaha dagaalka shabaab ku jira inay qaadaan. ladha waxaan ognahay shabaabka ciidamadooda dagaalama waa ciidan yar oo kooban oo hadba meel la geeyo. ninka maanta jilib ka dagaalama laga yaaba in saddex beri kabacdi uu Ceelbuur ka dagaalama ama uu ka dagab Xaradheere. haddii laakiin dagaalku furimaha la badiyo, shabaab waxaa ku yaraan doona awoodda ciidan ay leeyihiin ama weerar ku qaadi kara, isku difaaci kara. waana middaas midda maanta loo baahan yahay. aad buu mahadsanahay. kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Guuleed, talee ku-xigeenkii hore hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo qadka telefoonka Nairobi igu warramay. Cabdisalaan, aad baa u mahadsanta. qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka caawa. tan intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waxaan dhammaanteen midi kaga tegaynaa. sidaas iyo nabadgelyo.